إلهي سبحانه وتعالى بلا أدنك النفط هو أسمي وحل سوغر سي وح شيغا يويلكي قبل القبي إن دي لغا بحنا يو لو يدينا يو أضاقي لأنه دي قاتل لغوغ القالين يو إلهي سبحانه وتعالى أنا وحكا وين ملي وعاكرا قبيل دن وقرق مدي دولنا إياكو قعنتو دكو كان صدين أما في النقى قعنتو دكو كان صدين أنا وفكر كيغا حلق انتدا مرهور أنا واسوتشي دي عاوان واسوتشي دي نيو نكي كبا داستلي أو قبي أو المهي دي دافي أو نلوشو كو قبي أو أيضا أور لغو لبدلي أدونك أمقال مي هلغا ودان لأي عاوانو أدونك أمقال ما نكاس هلغا ودو هلغا تشسارو كبا داسوحي أقايستي ديانا يان لغا قادن يان لغا أقلان إن ماري تدية إيا وحاسي اللبحيو أذاك قبرنا لنا وحام ليها أسود شيدر يا هنجر يوسف كقادن الدنيا أكو قادن تقبرنا هذه هو العدي يوسف هنجر كقادن دول يوسف ما شاس كدعه وحال الله اللي يعاو والشر جرى برنامج كر مدة الصومالية أنا كقعد سنة يا حقا كه الله يعرب حق يقو قرب استاق إلهي سبحانه وتعالى قرب استاقي وحال الله اللي يحل اللي بانك متله نكال اللي يراويل كقبرنا قوي وصابر شوري صابر شوريو هذا ما تعدى ذو مسؤولية ذو كسارن تحل بانا حان finnaha u soo hoyn jufada ka dhalatay gacantoodana finnaha ugu soo hoyn ninkan gabar oor luhu gubay guru ku xiro una bareera mana waan leen mana jirnay ina caafimaad qabo shaqaysan yuuna aha inaad aro macaanu ninkaas adduunka uma qalme yaa lagu tashan yaana la yeelin in diya laga qaato ninkaas codsi weyn gabar oor luhu gubay adduunka uma qalmo meeshay martay ha marto ha mara ninkan inay ka dambaysa ma ahayn shalal duuga li gabadhaas wuxuu uga haray oo loola duugu waayay diyaan dhiibayna hoosaar sheeko xara laga wadaa warkaas waa la soo gaarsiiyay xilguntadu ma ka warqabtaa ha la yiri ilaahay ha laga cabsado yaan fidna gacantiina in ugu soo hoyn beesha ka dhalateen magaca guudna ha u soo hoynina aniga fakirkayga horaan u soo gudbiyey inuu saadoonka u qalmin weliba waxaan ahaa shaqsiga soo jeediyey yaan xabad lagu diriray tabtu gabadhu u dilay ha lagu gubo inta banaan lagu xirxiro dab iyo baasiin iyo halu dhajiyaa hanuunki golaash gabadhu ku sameeyay xaaskiisa soo adduunka ugu arko ugu dhadhamiyo asagana dambigii uu galay adduunka ugu haro sidaas lagu sameeyaa ilmaadeen riyaalo ma caro ila qaada fiidiyogan caawo dhiiga igu kacay markaa maqlay ninkiyaa waxaa loo raadinayaa diye in la siiya ciddii la raadinayaa oo laga daba naxnuxuleeyo waa la shukaansanaya odagii iyo familkiisii wallaahi dhiiggaa igu kacay oo billaahi waxaa isloor istaagtay gabadhii qolka inta lagu xiray baasiinka lagu shubo la gubay caruurtoodii oo fiirsanayso saqiira oo weliba caruurtoo sheekeynaysa aan dhegaystaanin ilma adeer riyaalo ninkaas adduunka uguma qalmo fidnaha noo soo hoynina jufadana fidnaha usoo hoynina dadku ka dhasho hoose oo familkiisana fidnaha usoo hoynina ninkan adduunka uma qalmo meesha loo badan yahay ha loo dira ninkan aniga xilguntada nin odayaana caqligaygana waa ka soo fakera maskaxdaydana waa qabaa ninkaas adduunka uma qalmo ilma adeer riyaalo ninkaas yuuse adduunka sii joogin waa codsanayaa gabadhaas ha laga daba geeyo diyada lala wareegayo lala daba ordayo oo maaragta la shukaansanayo dadkii uu kasoo jeeday oo dadkii maaragtay gabadhu kasoo jeedana ha la joojiyo waa xaqdarro hadday dhacdo oo la ogolaado wallaahi billaahi talaa fidna ilaahay awooddiisa awoodda ilaahay fidna ku imaanaysaa ilaahay awood u leeyahay wuxuu awoodaa inta dulanka wada inta duugaysa gabadhaas masaakiinta gubitaankii la gubay inta duugaysa oo qarinaysa xaqeedii ilaahay inuu awood ku qabto daqiiqad sikan uu ku heli karaa awoodda cirka iyo dhulkaba asaga iskale ilaahayna laga xishoodo diinta islaamka oo haysanna ha laga xishoodo dadka walaalaheena oo gabadhoodii la gubana ha laga xishoodo si sharaf lara wiilkaas ha loogu dhibo cidi maaragtuu gabadha ka dilay yaa la isku aadin maanta ka bacdi intaasaan soo jeedinayaa aniga xilguntadaa odayaan ahay dhexdhexaadaan ahay asagoo ixiga oo weliba reer tolkeeya oo ehelkeeya aan maanta intaan soo jeedinayaa adduunka uma qalmo ninkaas aniga saasaan soo jeedinayaa adduunka uma qalmo hadday ciddu ogolaato oo ay ogolaato diye inay qaadato idaacadaha intay yimaadaan ha yidhaahdaan naloo qasaasi maayo wiilkaas naloo dili maayo diyaan ka qaadana ha yidhaahdeen laakiin wax la qarqariyo oo berri ka maalin uur ku taalaa berrina ay kasoo hadli doonaan gabadhii ciddee ka dhalatay ninkaas diyaana lagu qalqaaliyay sheeko ay baraha bulshada la imaan doonaan ilmaada riyaalo dadka uu ka dhasho ha qaadanina taladaasaan caawa soo jeediyay hadday ogolaadaan inay diyo qaataan si baraha bulshada ha la horkeeno telefishinada ha la horkeeno ha laga hadal siiyo inay ogol yihiin diyada iyaku ay doorteen weliba ha sheegeen
هذا يدي السلامية.